شبكدة ورباهينتا شبيلة ورباهين لقى حكت ميل والباع شبيلة ميديا نتورك. الرحمن الرحيم حبيب وناكسن داود يال وضبط ورركا تي في قشب العاو يدينها يروحا كميدا وحا ما انت مركز دي بداع وكو يميد فدي بارلمان كصوماليا لقوهر كري لا حكومة عصوبة دوان وصور دي سيري دي وزارة الصوماليا يدو ما انت بارلمان كصوماليا اي مركز ككل من قار كميدا وضبط حرفوسات كبارلمان كافر تسنة سوسع لقوكو شقين يو kulan lagu soo dhaweeyay magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay golihiisa wasiirada baarlamaanka Soomaaliya looga dalbaday inay ansixiyaan golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha Saacid ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho banaan baxbalaran oo looga soo horjeeday gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho Maxamuud Ahmed Noor Tarsan madaxda dowladda looga dalbaday in wax laga qabto ku tagrifal gudoomiyaha gobolka uu ku tagrifalayo dhismihii bacdaha degmada Xamarweyne oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho dad cilmiyeed looga hadlayay doorka siyaasadda ay ku leeyihiin haweenka oo soo qaban qaabiyay xafiiska siyaasadda qaramada midoobay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qodobada caalamka TV-ga shabada caawada dawladantaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka rabshadaha ka wada Syria oo doortay hoggaan cusub Nation League waxay ugu bishaareenaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karaan eheladooda ku dhaqan dalka gudhiisa. Ka kula soo hadlaan qoyskaaga, saaxiibada iyo asxaabtaada Kenya, Uganda iyo South Africa. Hadaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda, Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli kareysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli kareysaa qiimaha bundle-ka 606 shilin iyo qiimaha caadiga oo 700 iyo 100 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli kareysaa gudaha dalka 2 rand oo kaliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile. Hadaba ha moogaanin in aad isticmaasho oo lagala soo hadlo Nation Link wadamada South Africa, Kenya iyo Uganda qiimo aad u macquul ah oo sahlan. daawada qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararka shabeelle caawad ku daawan doontaan waxaa maanta markale dib u dhac uu ku yimid fadhi baarlamaanka Soomaaliya lagu horkeyn lahaa xukuumadda Soomaaliya oo dhawaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyadoona maanta baarlamaanka Soomaaliya markale ay ka doodeen qaar ka mid ah qodobada xerhoosaadka baarlamaanka faahfaahinta warkan waxaa noo eegaya fadhiga baarlamaanka maanta ka qaybgalay wariyahena Cali Maxamed Cali Soomaali iyadoo maanta lagu waday in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya la horkeeno xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa arintaasi ku yimid dib u dhac xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shabeelle la hadlay ayaa ku micnayay dib u dhac maanta ku yimid in xukuumadda la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya cilad dhanka farsamada balse mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhi ay kaga doodayeen xeer hoosaadka ay ku dhaqmayaan 4 sano ee soo socota waxay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho koramka oo ay soo xaadireen 167 xildhibaan isla mar ahaantaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelan Noor Iikar ayaa lagu lafaguray xeer hoosaadka 4 sano ee soo socota ay ku dhaqmayaan baarlamaanka Soomaaliya fadhiga oo ay ka hadleen 13 xildhibaan ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelan Noor Iikar ogeen ta shaqada si wataan shirkadaasna waxa ay bari 3 saac ila haddii yiraahdo shirkana waa noo xareeyaa asalaamu calaykum warahmatullaahi baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 ayaa xilligan u muuqanaya kuwa boorka dib isaga jafaya isla mar ahaantaana doonaya in wadanka isbeddel muuqdo ay u horseedaan ayna la tartamaan baarlamaanada Afrika
كلن بلارن أو لغو تاجر يجي سومنا عبست رئيس الوزراء سعد وسومنا عبي قريش وزير ده برنامج سومنا لو قد البني إن سدوا نقصيا بدل أي كون سحيا أنقلها وزير ده رئيس الوزراء سعد أيام ما تكد عي مقارضة مقدشة وكلن كانوا يكرن يبقلن هؤن وحجرت أقوم يهنا لاني رأي سياسيين كسوجدة بلاها برجدير أو كد عي ما أنت مقارضة مقدشة أي تاجر يجي قالها وزير الدوان ومجابي رئيس الوزراء الدولة الصومالية عبد فارح شردون كلن كأيكه لأن أنت بدن حملي كقب قال أي واحد شجعين إن جرب تاجيهن قالها وزير الدولة الصومالية يقول أنت هسي كدري إن كعصنا يا برمان كصومالية إن سد وقول نقصيها بدن أيكون أنسحيان أو إيميل مريان قالها وزير الدولة كوبن الدوان مجابي رئيس الوزراء سعيد إمام عبد الله قليف روبلي أو كم يدها وحجرت كباشي هبر قدر كلن كاسك قب قال استمر كان إمام كبلاه هبر قدر أي واحد وشاجين بلاه هبر قدر أي جرب تاجين يصير وهذا الكود جاي قالها وزير ده حكومة الصومالية استمر كان يسود وينين يسبدل دي سياسة كده عودن كصومالية يسقون كده بده بحرمان كصومالية إن سشر ولا أنا أي كون سحيان قالها وزير ده رئيس الوزراء سعيد باش هبر قدر وبلوي أو قرر بلا سوماليه ده بلا هرمود كوه هي كميتاي حنا ونرى بأننا وحنا هاي تد تاجير هاي دولة ده تجربة تاجير ده ده أنا هاي قرنا أنا تاجر عد واحد كله تاجر ما تجربة سوماليه دولة ده تاجر دولة ده سان ربنا سبتل كده عيا أنا لكن هاي دولة ده سيد الله سبحانه وتعالى اسمه يرقاب كورا كبدنا ولو يري حبنا هاي وسيرة أنا لكن هاي وحن فرينا oon ma taqaan kana codsaynaa wali baraan faraynaa aad idinka sheer aan ku leenahay inay ansixiyaan hadaan nahay anagu sheerkaan ku leenahay inay ansixiyaan dowladda oo isku ansixiyaan saab iyo si deg degaana waa faraynaa xibnaha anagu aan ku leenahay kuwa soomaaliyeed waa ka codsaynaa waxaa sugaysa howl weynaa sugaysa soomaaliya howl weynaa sugaysa dadkii soomaaliyeeda dayaca mid qurbaha baahi uu baktiyey mid xero qaxooto ku jira mid badku iyo saxaro ku dhimanaya dadkii soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dowladda deeqda dowladda u baahan yahay dowladdu waxay ka baxday ku meel gaar dowlad u adeegay ummadeeda aqoonsi caalamiga haysata xuduudaha soomaaliya inay ciidankooda uu soo xiro la rabana waa tahay haddii ilaahay mar wax arki doonti dabaabaad iyo diyaarado ay leedahay oo ay imaan doona markii waa loo ogol yahay waa dowladdu way ka baxday midii hore qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulanka maanta ka dhacay Muqdisho laguna taageeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ka dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay barbar istaagaan xukuumadda Soomaaliya si looga baxo dhibaatooyinka ragaadiyey shacabka Soomaaliya oo in ka badan 20 sano waddanka Soomaaliya ka jiray waxana inta badan xubnihii ka qayb galay kulankaasi oo ka hadlay oo u badnaa dhalinyaro haween siyaasiin iyo culimaadiin ay ka dalbadeen baarlamaanka Soomaaliya in sidoo ugu dhaqsiyaha badan ay ku meel mariyaan xukuumadda Ra'iisul Wasaaraha Saacid si looga baxo dhibaatooyinka dalka ka jira loogana hortago dad kasta oo ku hawlan burburinta waddanka Soomaaliya banaan bax ballaaran oo laga soo horjeeday gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxda dawladda Soomaaliya looga dalbaday in sidoo ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan ku tagrifar sida ganacsato ay sheegeen loo geysanayo dhismihii facalaha degmada Xamarweyne oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho هذا بنا بحث وحكى قريب قري أو فافاين تور كان كدياري ويهنا مصطفى محمد حيري بنبحان يو هامد عباشا اسلامر كان اي ديگيين غن عصطادي هوري باعلا حمر وين ايا ماان تواحا او كرد عي مغالد مقدشو غن عصطادة بنبحا ديگي ايا واحا يسي وين بنبحو دو قعبان ين قدوميها قبل كبنادر محمود احمد نور ترسان كاسي واي كو ايديين انو وضو يبسا شادا باعلي هوري ديگمد حمر وين ايا قبل كبنادر سلاد علوسو سعودا oo loo yaqaan duuro oo ka mid ah ganacsatada banaanbaxa dhigay oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si xoog ah u iibsanayo bacadlahaasi sida uu sheegay ay leeyihiin ganacsatada maanta banaanbaxa dhigay waxa uuna tilmaamay in arintaasi ay u gudbiyeen dawladdii hore laakiin aysan waxba ka qaban duuro ayaa sheegay inay ku rajaynayaan in dawladdu uu hoggaaminayo professor Xasan Sheekh Maxamuud ay si cadaalad ah arintaasi wax ugu qabato ayna yihiin ganacsatada saxda ah ee ka diiwaan gashan bacadlihii Xamarweyne waxaan helnay in nin la yiraahdo Talsan anigu ma aqaan inuu dhulka xoogaaba maalin uu gadanahayo oo dadka gadanahayo telefishin aan ka fiirsanay waa yaabnay dacwada aan soo dacweynay iyo barnaamaha aan samaynayno waxaan ku helno keenay ninkaas barnaamijiisa waxa keenay alaabtaas oo hoos u gadanahayo haddaan dad muslimana beriga aan ka soo baxay oo bacadlahaas u gubtay
برقاس وحن وابد الله كده سبكاره حد يرو مالن ده وت انت سوق عتي كتربيل ومريا أهرد دمج ومريا العبت هيد بنان كل قرقي تالا دين وامن إن إلى قفنا أنا بين وشيعين وحن دعوة كنا هاي الدولة ده أنا خبري هنا إن كسيد عصوه مهدي قاه مقافات قاه ندعي أو هذانا ندعي داخل النوع اللي ننكاس إن لك قفتو انكاس دولته انها نقبت خبريه الوزاره هي مدحوينها هي برلمان كم وضحت صدق هذا سنين هدي اي ننكاس نقبت كان وحن كعسنا هيا ان نقبتان امد وا بابيي ايغو ورما هيا انا هوسوس وح او دبك او هوس او هيا كتر بدا sidoo kale banaanbaxa looga cabanayay maxamuud axmed nuur tarsan gudoomiyaha gobolka banaadir oo ay dhigayaan ganacsatadii hore ee bacadley xamarweyne ayaa waxa ka hadlay haweenay kamid ah haweenkii ganacsada kulaha jirtay waxa ayna sheegtay inuu gubtay bacadlahaasi iyadoo kamid ah dadkii markaasii ganacsiga kulaha waxa ayna inta ku dartay in hadda uu tarsan uu seenayo dad dalka dib ugu soo laabtay oo aan xaq u lahayn iyadoona sheegtay in hadii arintaasi madaxda ugu sareysa dawladda aysan waxba ka qaban ay horseedi doonto in dhiig uu ku daato bacadlahaasi sida ay sheegtay waxaanu doonaynaa inaan nala xaqirino xoolahayaga dawladdu ay na siiso na tixgeliso dukaamadayni dalaa waddanka joogin oo shuqul ba ku lahayn baa laga shubay annaguna dadkii waddanka u baaba oo basbasay baanu waxaanu doonaynaa soddon sanaa dhibaata nagu socotay dawladda soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa waxayagi dib inaynan u baabino annagii nasii baabinay gacan noo celiso waxayagi noo soo celiso bannaanka madaxa waxaanu u qabannay in dukaamadayadiin dibna loogu soo celiyo bacadlaha xamarweyne waxa uu gubtay sanadkii markii uu ahaa 1983 oo ay ku ganacsan jireen ganacsato soomaaliyeed kaasi oo aan lagu ganacsan tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee soomaaliya hase ahaatee dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka banaadir uu si awood ah kula wareegay gacan ku haynta bacadlahaasi dood cilmiyeed lagu baranayo doorka siyaasadda ay ku leeyihiin haweenka uu soo qaban qaabiyey xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay ee UN Boss ayaa maanta ka dhacay xarunta xalane oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidanka AMISOM dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka ee ka jira dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku sugan Muqdisho xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya waxaana looga hadlayay doorka siyaasadda ay ku leeyihiin haweenka dad cilmiyeedka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska siyaasadda ee qaramada midoobay waxaana ka qayb galay haween kala duwan iyo siyaasiyiin magac ku leh bulshada soomaaliyeed dhexdeeda waxaana qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay dood cilmiyeedkaasi oo dareenkooda cabiraya iyo doorka siyaasadda ay ku leeyihiin ay warbaahinta u sheegay waqtigaas waxaan jecelnahay inay dumarku ka qayb galaan iyo caawiyaan odayaashu dalyartu iyo civil society madwaala ka dhigo adduunaha waxaa laga yaqaanaa dumarka soomaaliyeed dumar samir badan lafdhabad u yihiin horumarka soomaaliya waxaan doon inaan ka aragno in la soo dhexgeliyo siyaasadda markaasi maanta doodda ku horeysay AMISOM waxaan jecelnahay inaa doodaasi si fiican dhacdo oo islaysmada maqlo waxay doontoole ka soo baxdo recommendations oon oranahay doontoole waxaa ka soo baxay dabeedkii sidaa la doonayn in loo qabto loo tago dumarka soomaaliyeed markaasi waxaan doodan farxad weynaha oo maxay hadan ku soo dhaweynay waxaan ku salaam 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 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kaleen waxa aan aad ugu faraxsanahay oo umahadcelinahaya AMISOM oo gabar soolaasheeya oo loo gaaro araa loo isu adeegsato ee waxa dhowa noo badan taa way ku mahadsan tahay waana mudan walaalka iyo anna waxaan idhahnaa xaaji magacaasa noo gaabad aad buu intii noola shaqeeya waan ku mahadsan yahay waa intii adaayay nala hadlayay runtii AMISOM hawlo badan ay ka qabatay dalka leadershipka ambassador tiyaara baa arrintaasna runtii ayeen siday u socon lahayd saanta u qaadi lahaayeen asluub wanaagsan iyo maarata anshax wanaagsan in lagu soo barbaariyo lacaliyada hooyada waa sitaka caruurta sitaka joogaada marka sitaaka umaa la geeyo sabtarka wuxuu yidhahdaa hooyada ka fikarta ilmaha xanuunka meeshu maayo oo diagnosiska ugu horeeyaa waxaa samaysa inkastoo ilmaha aysan hadlayn waxaan meesha ugala jeedaa wax kasta
ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمتع بها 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 oo miday xuduudda mucaaradka rabshadaha ka wada Syria si loo wiiqo awoodda dagaalyahanada taageersan madaxweynaha waddanka Syria Bashar al-Assad. Haddaba doorashada oo ka dhacday magaalada Doha ee xarunta waddanka Qatar ayaa waxaa ka qayb galay dowlado fara badan oo taageeraya mucaaradka Syria, kuwaas oo ay ku jirto dowladda Mareykanka. Mas'uuliyiin u hadashay dowladda Qatar oo iyadu marti qaaday kulanka lagu dhisay hoggaanka cusub oo yeelatay mucaaradka rabshadaha ka wada waddanka Syria ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladaha taageera mucaaradka Syria sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku taageeraan hoggaanka cusub oo Syria loo magacaabay. Waxaa la filayaa in hoggaamiyaha cusub ee mucaaradka rabshadaha ka wada Syria ay doorteen oo lagu magacaabo Muuse al-Kataib dhowaan uu ka qayb galay shir ka dhacaya magaalada qaahira ee waddanka Masar, kaasi oo yeelanaya xubnaha jaamacadda carabta isagoona dalka Syria u mateli doona jaamacadda carabta. warkii TV-ga Shabeelle oo daawadayaal caawa aad ka daawanayseen TV-ga Shabeelle, intaa ayuu ku egyahay ciddii warkeenna uu dhaafay isagoo maqal iyo muuqaal ah waxa ay ka daalacan karaan bogga internetka aanu ku leenahay ee shabeelle.net. Nation Link waa la hubaayo, waa nasteexa dadkeenna, waa nadka ugu ballaaran geeska aynu ku noolnahay, shicibkay u naxdaayo qiimahayna sishaa. Haddii aad ku nagaatana moolka ku murxaya, ha moogaan Nation Link. Shirkadda isgaarsiinta Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegyo aad iyo aad u casri ah oo ay ka mid yihiin adeegga email. Lacagtaad haysato ayaad ku iibsan karaysaa, ku kaydsan karaysaa, kuna xawilan karaysaa. Waa ku iibso, ku kaydso, ku xawilo. Waxaa intaasi kuu dheer, isna ogaal oo aad ka helayso macluumaad iyo xoga fara badan oo dunida guudkeeda ah. Waxaa kuu sahlaya hanaanka ogaal ee Nation Link ay kuu soo kordhisay. Waxaa intaasi kuu soo raaca weliba Nation Talk, dacallada dunida oo dhan ayaa lagaala soo hadli karaa si sahlan iyo weliba qiimo aad u hooseeya. International Roaming ayaa iyana ka mid ah adeegyada aadka u casriga ah ee aad ka helayso Nation Link. Ha moogaan Nation Link.